ਤੱਕ ਵਹਾ ਫਰਹਦ ਲਵਾ ਨਾਲੀ ਗਾ ਯੂ ਬਲਾੜਨ ਖਿਆ ਛੇ ਤੈਨ ਇਹਨਾ ਗੋਆ ਪੰਪਾ ਹੈ ਨੋ ਖਜੇਬ ਗਲਖਾ ਦਾਵਦੀ ਬੱਦਾ ਇਹ ਉਹ ਦਹੈਸੀ ਦੌਰਤ ਦਰਾਂ ਸੋਮਾਲੀਆ ਜੀ ਦਲਖ ਕੇਨੀਆ ਦਾਵਦਾ ਸੋ ਮਰਾਹਿਲ ਖਲ ਦੁਵਨ ਸੋ ਮਰਤੇ ਇਲਾ ਲਵਾ ਕੁਨਿਆ ਫਰ ਇਹ ਤਵਨ ਦੇਵ ਜੀ ਹੋਰੇ oo shaqada bedenkeeda ahayd ee degeysiga dacwada ku salaysan qoraalka iyo caddeymaha waxay soo dhammaatay 2018 December 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda qubsaydadeeda ku jirta idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Marka dhegeysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddeymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019-2020 iyo ilaa hadda waxa ay ku sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgadheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sharciyaqaanadii iyo qareenadii ka shaqaynayay aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15 March oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaanu waan ku baxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeedaan, waxa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegeysiga dacwadu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay, waxaan idinka codsanayaa idinka soo jeedinaya maadaama halka Ramadaan iyo halka shacab ay tahay dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna inaan ka tanaasulahaynin rajo weynna aan qabno in doorka saxaafadii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo Soomaalinimo idin kaga aadan aad ka qaadataan aad la socotaan dacwaddu intay socoto 15-16-17 waa la nasanayaa 18-19 shanta cishaba in aydun online kaga soo qayb gataan si life uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u anduristaan oo u faafitaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idabkiisa inaanu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegeysiga dacwaddan laysugu yimaado sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019-kiibaa saddex koor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysanay annagoo kuwaa horeba diidnay inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha allahu. Saakaanu waa anba baxaynaa 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegeysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa halganka taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta media haddaadtii saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aydu ku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynayaa, waa mahadsan tihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonaa insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa xeeraaliyaha guud oo kelmad ku dari doona markaa intaasay nagaga eeg tahay. Wax su-aalaah maanaan maanta ku soo talagelin, waa mahadsan tihiin. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سيد الرزارو وشاري جيد له سفر كينا ماتي وكغيب قلكا دود أفيدكا دعوة بدا صومالي كيني ودا حيسا وأي محكمة دهوري وقو آميسي horeyn u diiday isurtaagii Kenya ay sameysay ee 6 sano dacwada badda isurtaaga marku soo baxay saala socotaan dawladda Kenya marar badan bay isku dayday
oo qasii u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka si ay kayska u dib dhigto. Laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeyey aan la dib dhigin xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya iyo sufaraanitigeeda. Sufaraanitiguna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeergaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad qodobka toddobaad oo tilmaamaya in gobonimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin lana qaybin karin cidina aan laga ogolaanin inay taaka in laku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonimada Soomaaliya iyo udaadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, kayska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa maxkamadda cadaaladda adduunka. Maxkamadda cadaaladda adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1963 oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay maxkamadda cadaaladda adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xaliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay maxkamadda cadaaladda adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay muranada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014. Marka dacwada la geynay 2014, waajibaadka naga saaran jaartarka UN-ka oo tilmaamaya isagana muranada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xaliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda kayskan uu u baahan yahay iyo tilmaamaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan ku gabagabeynayaa Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982 markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay sameysay 1989. Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadan doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso xukuumadda lagu saleeyo mabaadiida waaweyn uu ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda kayska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay isagana qodobka qaybta 15-aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyo ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa isurtaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guuleystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guuleysano. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garabistaaga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, kayska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasada laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonimada iyo qarnimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaaseed. Aad baa idinku mahadcelinayaa. Wabillaahi tawfiiq. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.